We are in a beautiful city here. It's a Cape Town seaport. Waa dekeda magaalada Cape Town. So you can see that big mountain. Alla single hill baa lahaa. Marka ayada korkeeda degto magaalada dhan oo dhanka xigta aad iyo toos u soo noqonaysaa. Dadka waxaa xakin lagu sameeyaa dadka cadaanka tourist markay imaadaan halkaas ku sameeyaan. Sabah dawqas dheera u jeedo waa FMB stade markay ku xigo absa ku xigto waa bangiga weyn. Buurtaas kale oo caadku dul saareen waa Table Mountain Cape Town. Shalay ilaa maanta kama taaganahay. Wadaha badana isaga caalamiteeha. السعاء إذا ترانسيت كشمول كله كاسيب على أديات بوينت أديات بوينتاي سجيل جبل مونتين كي عاد كي ضرورها وسوسو دكتان beautiful city دل والبا دتكي سبا دستا أنا كلا كوم دراوان كودا كانوا بروبرين لنا قبل تغيير أنا والله أنا شفته marka waxa waaye inaan wadamo islaamad ku noolaan quruxdeeda la yaabno aad iyo aad u nasiib daran waa anku wadan fiican qabno meesha hadda qorax way jirtaa sida aad arki kartaan laakiin sax ka dheefi qabowga jira ayaa ka badan laakiin wadan cimiladiisa oo si dheelatiran Allah nasiiyay laakiin qaabka loo faa'iideysanayo taas aan nasiib darre qabiil baa ka naga reebay qarankeena qabiil baa u baabiinay alxamdulillah maanta nin walba Soomaali wadanka uu joogo la yaab marka maryaabo waxyaabo qaar ku arko kiisa nasiib daro in aan inta u fikirna wadankeena dhisan lagama yaabo hebelaa yiri hebelaa saan heeday in barnaamij lagu taageero wadankeena horumarkiisa ayaa ku fiican waxba fiiri bal wadanka soo dhisay ma sha Allah ya anaki oo isku laqada dadkan waxa waa ku iyo toban laqadooda looga hadlaa wadankan dad saas u kala duwanaa joogo madow cadaan iyo midab isugu jiro haddana waxa wadanka ku heshiisayeen inay wadankooda horumarsadaan ay ka wada shaqeystaan isku diin ma aha waa kala diin mid wax buu aaminsan yahay maanta waa ka saas isaga nuuraysa wadigida dhexdeeda meesha wax kasta warayo ka duubay marka ilaahay wadankeena saanisi ka fiican nooga dhig kulli waxa waaye wadamo islaamid in aanka quruxda aan soo duuduubno aan baan ka sheekeen waxba nooma tarayso wadankeena nabada aan nooga fiican wadankeena nabada aan nooga fiican wax walba marka Soomaaliya qabiilada iska dhaafnay qarankeena iyo wadankeena soo dhisa lahayn waana ka tashanaa markabkana u jeedaan wuxuu keenaa qamadiga China iyo meelahaas laga keenaa konton track 100 track banaanka u taagan oo lagu daabulayo wadanka meelihiisa kala duwan goboladiisa kala duwan bay geeyaan ana ka hadda waxaan wadnaa content weight baan wadnaa sheel baan ku jirnaa kiil dheer aan ku jirnaa sida ka arki karto labadan kan oo koos ay wada horeeyaan markab baan waxaan ku loo digaray rabnaa aan saari rabnaa ay sheegeen kaawo weyn oo 65 tan marka markabka baan sugaynaa hadda inta meelaha uu ku soo xiranayo shalay iyo maanta iyo birixta inaan ku gaarin Allahu a'lam shalay iyo maanta horta waxay noo haysan sharciye baasaboor ay diin ugu xareeyaan haddaan ka soo dhamaanay indeerna waxaa insha Allah hadii uu markabku yimaado waxaan dhul gareena ka bacdina qalabkaana dib meeshii aan uga soo qaadno u celiyeynaa marka dal walayba dadkiisa dhista baan dhihilahay waka dartaas u jeedo 2016 kii la bilaabay haddana way dhamaatay complete way event dunida ka taga event
marka xasan sheekha yiri iyo xasan sheekh asaan ahaa iyo cabdiraxmaan cabdishakuur waa siyaasiga madaxweynaha soo guuleysa iyo farmaajo dhahay iyo Puntland iyo Somaliland iyo Highland dhanba inta la iska dhaafo wadankeena inaan dhisano hadii kala maalin Ethiopia meel weerare maalin Kenya santiri nin xildhibaan ah elbor Kenya lagu qabtay wax ay tarayso oo loo diiday fiisiyada dalka loo diiday waxaas ceebtan ka isku soo diiday wadan walba markuu saan isu dhisto dadkiisa isxil qaamaan dadkiisa ay horumarkiisa ka shaqeeyaan waxa waay adduunku ka dambeeya Kenyadan xunta iyo wadamadan kale hadda anaka baawsa ankal taariikhda horumarka la raaco waxba nalama ahayn aykan gumeysiga ka xoreey jirnay maantana waa aragteen way naga faa'iideysayaan bad dhinac naga sii ka hadii aan naga sii haynin waxa waay anaka baasaboorada fiisida idin diidayna iyo yaa wallahi wax shaqeeya malahan marka insha Allah aan horumarka wadankeena ka shaqeyno insha Allah Soomaali israacdana ilaahay ana tuso wabillahi tawfiiq